waa arrin aan aad iyo aad u dhaliilayno runtii. Waana arrin aad iyo foolxun in wasiir dhan oo loo igmaday biyihii inuu deegaanada qaarkoodna taageero iyo magaalooyinka qaarkood magaalooyinka qaarkoodna inuu ka saaro runtii waa arrin aan la aqbali karin. Xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag oo warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu eedo culus u jeediyay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Cali Mare Xaan. Xildhibaanku waxa wasiirka biyaha Soomaaliland ku eedeeyay inuu si bareer uga reebay miisaaniyadda sanadka 2022 oo horta la golaha wakiilada mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Ceergaabo. Markaan miisaaniyadda aragnay waxaan aragnay in gobolka Sanaag mashaariic fara badan aanay ugu jirin gaar ahaan degmada Ceergaabo biyo ballaadhinteedii oo muddo aad u dheer aanay dowladda Soomaalilandba waxba ka qaban inaan la hirgelin oo la diiday. Waxa runtii arrintaasu markaan miisaaniyadda aragnay maalintii dhaweyto waxay noo xaqiijisay in wasiirka biyuhu inuu si toos ah oo bareer uga saaray ama uu diiday biyo ballaadhinta Ceergaabo iyadoon xoogaal u nahay in gudoomiyaha degmaduna uu kala soo hadlay laakiin wasiirku inuu si toos ah u diiday. Waxa kale aad iyo aad u la yaab leh in arrintaa iyo wakaaladda biyaha Ceergaabo oo iyadana muddo aad u fara badan aan la maalgelinba in laga saaray iyadana uu wasiirku si toos ah uga bareeray xildhibaanada qaarkood arrin aad iyo aad la yaab bay noqotay. Waxaad moodaa in arrintan biyaha iyo wasaaradda biyaha waxaad moodaaba inay dagaal la gashayba degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag waa arrin aan aad iyo aad u dhaliilayno runtii. Waana arrin aad iyo foolxun in wasiir dhan oo loo igmaday biyihii iyo deegaankii inuu deegaanada qaarkoodna taageero iyo magaalooyinka qaarkood magaalooyinka qaarkoodna inuu ka saaro runtii waa arrin aan la aqbali karin. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Runtii oon ka hadli doonaa arrinta wasaaradda maaliyaha iyo miisaaniyaddaba runtii oon kala hadlaynaa. Waxaa muhiim ah in gobollada sinaadaan, wadanka waa la wada leeyahay, cid gaar ma laha. Inuu nin maanta is yidhaaho kambeyn ku gal wixii ummaddu leedahay oo gobolna u diid gobolna oo golo magaalana u diid magaalana u diid wax aan la aqbali karin maaha, wax la aqbalayana maaha. Wadanka waa la wada leeyahay, cadaalad baa loo baahan yahay. Marka runtii waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynahaba war wadanka cadaalad buu baahanyahay, dadku waa inay xuquuqdooda sinaadaan. Biyuhu waa arrin aad iyo aad lafdhabarta nolosha, in badan baa laga cabanayay arrintaa biyo ballaadhinta Ceergaabo, in badan baa laga cabanayay. Waana arrin ayaan darra ah maanta iyadoo biyo loo baahan yahay in la diido wakaaladda biyaha Ceergaabo inaan waxba la siin waa arrin aad iyo aad u foolxun. Oo runtii dee dadka Ceergaabo ku nool waa dad reer Soomaaliland ah, xuquuq bay leeyihiin, cashuur bay bixiyaan. Marka in qof bini aadam suu doono uu ka yeelo arrin aad iyo aad u foolxun. Arrintaana runtii cabashadeedana waan gudbinaynaa haddii la haydhaa. Way xildhibaan Mubaarak, waxaad sheegtay in miisaaniyadda aan loogu soo dirin gobolka Sanaag waxyaabo muhiima soo xildhibaanada golaha wakiilada ma tihiin sharci dejinta miisaaniyadda idima horta hallo meelaha aad u aragtay inay muhiim tahayna aad hoos u eegtaan? Waxaa isweydiin leh markii hore tuhun buu ahaa, laakiin markii miisaaniyaddii la keenay miisaaniyadda wax laga soo qorshay weeyaan wasaarad walba baahida gobollada way soo baadhaa way soo gudbisaa. Marka waxaan la yaabnay iyagoo baahida og oo 10 jeer horena wasaaradda lagala hadlay ay haddana ka reebtay, waxay nagu noqotay arrin dee aanu la yaabnay oo in maaragtay baahida bulshadu biyuhu waa number one. Marka arrintii markii lasoo gudbiyey oo baahidii ismaanu lahayn dee degmada Ceergaabo iyo gobolkaba mashaariic baa ugu jirta biyo ballaadhintaasa, markii laga reebay arrin aan aad u la yaabnay bay ahayd. waxaan uga hadlaynaana waxa weeyaan waa in dadkii waxaa sameeyey ee ka reebay runtii la dhaliilo, waa inay ogaadaan in ummaddu ogtahay oo shacabku ogyahay inay waxa ogaan uga reebeen anagu. Laakiin miisaaniyadda waanu la xisaabtamaynaa, miisaaniyaddii waynu hortaalaa. Wax ka bedel iyo xuquuq baanu leenahay, wixii Allah wixii aanu ka bedelayno iyo wixii soo jeedina ee danta qaranka ugu jirta waanu samaynaynaa. Haddii laan gobolka Sanaag oo kaliya maaha, gobollada oo dhan arrimo fara badan baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay xuquuqda askarta, waxaa laga hadlay xuquuqda mucallimiinta, waxaasoo dhan xildhibaanadu ka simanay haddii la haydhaa. Ibrahim Chokriyala, Ismaaciil, CBS TV.